ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Xeer ayaa soo xulay imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee dalka kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka socday qayb ka mid ah Soomaaliya isla markaana ay u fariisteen arday tirada dhanta ay koobiyay 30,280 arday ra'iisul wasaaraha uu weeliyay wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa booqday xarunta Gaheer ee jaamacadda Umada oo ka mid ah goobaha imtixaanadku maalmahan ka socday si uu u ogaado xaaladda ardayda gashay imtixaanadka uguna dhiirigeliyay inay sii wadaan heerarka kala duwan ee waxbarashada Ra'iisul wasaaraha ayaa ardayda ugu baaqay isla markaana u soo jeediyay inay sii wadaan geediga guulaha waxbarasho si ay u beddelaan hab-fikirka jeelka xilligan isla markaana ay u noqdaan hoggaanka Soomaaliya ee bari. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre oo xilitaanka imtixaanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay isla markaana sheegay inuu si habsami u soo dhammaaday imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka. Waxaanu yidhi maanta wasaaradda waxbarashada iyo baahda waxbarashada dhammaanteed waxaa sharaf u ahaa in uu na soo sharfay Prime Minister-ka uu kormeer nagala qayb galay maalintii u dambeysay imtixaanka. Aad aan uga mahadcelinaynaa, aaday muhiim noo ahayd in Prime Minister-ku yimaado, maxaa yeelay hadalkiisa inta badan ardayda waxaa loo sheegaa inay yihiin madaxdi mustaqbalka. Maanta waxaan nasiib u yeelanay inuu tago Prime Minister-ka fasalkii uu 4 sano wax ku dhiganayay arday imtixaanku gelayso. Meeshaa waxaa ardayda uga muuqatay in haddii fasalkan Prime Minister-ku uu ka soo baxay iyaguna ay noqon karaan Prime Minister iyo wax ka wanaagsan. Arrintii loo sheegi jiray ardayda oo ahayd in mar walbaba ay yihiin mustaqbalkii waddanka, maanta in uu si practical ah oo muuqato uu mataqaanaa ardayda mithaal u siiyo, runtii waa uga mahadcelinaynaa Prime Minister-ka oo runtii mar horena nagu taageeray, naguna mataqaanaa korjeegteeyey imtixaanka ku celintiisii iyo qaadidiisii iyo diyaar garowgiisii iyo howlaha faraha badan oo la qabtay oo mar walba la socdayna waa uga mahadcelinaynaa. Waxaan uga mahadcelinaynaa inuu maantay muxuu ahaa uu suuro geliyey in uu muxuu ahaa ardadii imtixaanka gelaysay oo hor istaago la qaybsado waxa ay dareemayaan